wasiirada caafimaadka arrimaha dibadda iyo gargaarka ayaa si wada jira safiirka soomaaliya ee turkiga uga guddoomay qalab caafimaad oo dowladda turkiga ay ugu deeqo dowladda soomaaliya si ay uga adeegsato dagaalka loogu jiro xakamaynta faafitaanka covid-19 gargaarka ee dowladda turkiga soo gaarsiisa dowladda soomaaliya ayaa waxaa ka mid ahaa qalabka shaybaarka qalabka lagu neefsado labiska shaqaalaha caafimaadka iyo qalab kale oo muhiima oo dhammaan xilligaani baahi weyn loo qabay wasiirada ayaa dowladda turkiga uga mahadceliya taageerada iyo garab istaaga joogtada ee dowladda iyo shacabka soomaaliya ee la garab taagan yihiin iyo gurmadka degdega ee xilliyada xaaladaha adag soo cusboonaadaan waxaanu u nimid inaanu la wareegno oy wasiiradeenna sharafta leh fawziya halkan kula wareegtay kaalmo iyo deeqsinimo ah oo dalka aan walaalaha nahay oo turkigu ay noo soo direen waa shipmentigii ama tii deeqdii koowaad oo ka mid a deeqo dhowr ay noo soo dirayaan turkidu maalmaha soo socda waxaa diyaaradda ciidamada ah ayaa keentay deeq ballaaran weeye oo gacan weyn ka geysanaysa kahortagga iyo la tacaalidda ama daaweynta covidka covid-19 ama jiradan dunida gilgishay coronavirus ay dhahaan qalab sida ventilatoris waxaa ka mid a qalabka lagu baaro ventilatorisku waa mishiinada dadka siiya maxaa la yidhaahdaa ku kaalmeeya neefsashada waxaa kaloo ka mid a qalabka laysku baaro kalkaaliya waxyaabahan auxiliariga la yidhaahdo oo gacan ka geysta iyo qalabka loo laysaga qalab ka hortegid jirada nafteeda marka waxaan anigoo ku hadlaya magaca shacabka soomaaliyeed iyo xukuumadda soomaaliyeed magaca madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo magaca saaxiibadayda wasiirada aan halkan isla joogno saaka soo dheelmaday waxaanu u mahadnaqaynaa dowladda turki iyo ambaasadoorkeeda sharafta leh iyo shacabka turki xukuumad iyo shacabba sida deeqsinimada iyo walaaltinimada leh oy mar kasta ay noo garab taagan yihiin wasiirkeenna arrimaha dibadda safiir cawad siduu sheegay wasiir cawad waxaan meesha u nimid inaan qaabilno ka gudoonno walaalaheen dowladda turkida macaawinada ay noo soo dirtay saakay ka soo degtay garoonka diyaaradaha ee nacadda international airport siduu sheegay safiirka wasiirka waxa waaye waa qaybtii ugu horreysa macaawino badan oo iska daba imaan doonta haddii alla idmo waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo oo xaaladda ay u baahato maaragtay degdeg gargaar degdeg dadka ugu horreeyo na soo gaaray inay yihiin waqtiga ugu fiicnaay macaawidaana soo gaartay oo ah waxyaalaha aan uga baahannahay qalabka haddii qofka cudurka uu soo ridoodo covid-19 looga hortegi karo qofka lagu kaalmayn karo saad la socotaan cudurkan daawama leh laakiin taxadar iyo qofka in la kaalmeeyo keliya ayaa lagu caawini karaa waxaa kaloo la socda qalabkii lagu labisanayo looga hortegayay in cudurka uu faafo sida dadka shaqaalaha caafimaadka frontlineka ah laabka ka shaqeeyo isbitaalada kala duwan iyo dadka u nugul maaragtay cudurrada oo loogu talagalay inay mar walba ay iska xakameeyaan oo ay ka mid tahay afxirashada maskiska wax alaala wixii ma aragto qalab oo lagu labisanayo iyo qalabka laabka loogu talagalayo shaybaarka loogu talagalayo naga kaalmeynayo inaan dad badan aan baarno baaridda waxay muhiim u tahay in la xakameeyo cudurka oo qofka marka la ogaado inuu cudurka qabo la waaniyo oo la karantiilo oo is ilaaliyo oo bulshada ka fogaado marka waxyaalaha ay keeneen waa wax walba oo annaga aan u baahneen runtii baahi weyn ay u jirtay waxaan la qabaa wasiir cawad iyo wasiir xamza mahadcelinta iyo ka gudoonka sharafta leh ee saaki aan meeshaan u fadhino waa mahadsantahay ambassador safiirka turkiga ee soomaaliya ayaa munaasabadda ka sheegay in diyaarado kale oo gargaar caafimaad sida ay maalmahan soo socda soo gaari doonaan magaalada muqdisho muuse maxamuud jiisow star tv magaalada muqdisho